waxaana u sheegayaa haduu ilaahay niiro yahay muuse biixi iyo nuux taani la kaahin hawsha maanta ku dhacday iyagoo maanta annagoo ciidan aanu haysan oo dadkii shacabka isku tashaday ah baa la difaacay ee 30 cisho ay soo geli kari lahayn lasaanood annagoo ciidan helnaa maxaa moodaysa waxaan u sheegnaa annagu daraawish baan nahay wadanka iyo dalkana dadkii difaaci jiray baan nahay soomaali kala goyntiisana maanta diyaar uma nihin annaga wadanka dhul baahantan ilaahaa dhulkaasaan la buruudnahay dal iyo dadba waxaanu nahay dadkii dalka u soo halgamay maantana waan u halgamaynaa oo kala go'aasaanu diidaynaa waxaan kuu sheegaynaa ninka wiilka la leeyahay turkiga laga keenay ee caare caaro waxaan kuu sheegay saraakiisha hore meesha maran waad ka waraysaa meeshan ha ku soo degdegin in badan baad joogtay wixii ilaahay kaa siiyey ka cuntay marka adiga lafahaga u turbaan ku leeyahay caare waxaan u sheegay haduu ilaahay nuur yahay ee Jabuuti Jabuuti wax kale uma jirtay Soomaaliya oo dhan bay duulimaad ku tahay dhibta ay ku hayso haddana waxaan ognahay baabuur inay soo rartay oo ay soo rartay Yahub iyo Tigniko ee leedahay ay isku baabeen Soomaali meel ay joogaanba marka waxaan u sheegaynaa tikada barbare rabtaa inay soo xudhayadna siyaasadda u jeedo waa taa naf kale uma hayso wax irir la yiraahana ma jiraan haduu Muuse uu leeyahay haduu ilaahay kuuro yahay uu ku leeyahay anigu irir Soomaalaan lahay oo dirbaan lahay ha sameeyo haduu ilaahay kuuro yahay marka hadday arintaas qabiil tahayna waxa qabiil la yiraahdo ma jiro dalkiya dadka loo dhimanaya marka waxaan u sheegaynaa dad iyo dunyada meel aan joognaba ilaahay isku duumi baan ilaahay uga rajaynayaa guul iyo gobonimo dagaalkii meeraan doona hadday raashi xifaa go'aansan dalkan iyagu lahay dalkan waxaana dad kale taladiisa u kala uguma ogolin nin kale in iska tallana ma ogolin maalinta ay taagartaan maalinta ay taagartaan baa nabadinacaysa maalinta ay diryahoodi ku noqdaan ee ay dalkeenna inooga baxaan baa nabaditoon noqonaysa guur iyo gobonimo guur iyo gobonimo guur iyo gobonimo amarka ceelka lagu wixiyey wiilyar faysal cadi botel yaad oo habar jecel inuu bixiyey waa isku deegaanayo halkan aanu halkan ood iyo abudaa ka nahay ina cabdi bootaano waxaan leeyahay labadeennu muxuu xabaali ninkad waa loo kor tagaayo ood wadaag boona geelina xilishu kacab waanu dhaqaanaa soomaad gara laascanooda bilaabiyo noqon mayso oran maysidina bootaano intaad musanowdo dhibaato ceelasha laga sumeeyo muxuu ahaa ha laga bamgaray adiguna geelaaga muxuu ahaa ka cabi maayaan meel anaga noo dhow ayn xuduud kale nahay waxa weeye dagaal buu noqonayaa meel walba la isugu tago oo reer miyigu isdilo oo muxuu ahaa geel uusan wada cabin oo geel wada daaqin dagaalka meeshaa geysan baanu geelinaa soomaadana waxay tiraahdaa qaniya qaniya kaa fursa dadka deegaanka jooga intaa ka badan ma gobonimo dirir karayaan dhalinyarada jaamacadaha qaylinaya nala soo hadlay le qofkii jaamacadda transfer soo samaysto deegaankana la yidhi 500 dollar keen inaga yara maskiinka ardayga agu 500 dollar ka keenaya waxaa la doonayaa lacag 1 million in laga samaysto muxuu ahaa ardayda dhowrka 500 deegaanka kasoo jeeda message-ka halkan u diraya waxa weeye waxaan leenahay ummadda soomaaliyeed haddaad nagu aragtaan annagoo waxyaabo gobnimada ka baxsan samaynay waana lagu kalifay markaati baad ka ahanaysaa waxa weeye soomaali waxa taa ninku dilaa harku ma jiido iyagoo wacaban mayno waxaa ka hadli mayno laakiin ummadda soomaaliya haddii meelaha wax kale ka dhacdhacaan waxaan leenahay iyagaa dadku kalifiyey ceelasha baa dadka laga wixiyey meel communication-ka haya muxuu ahaa isgaarsiinta dadka laga abaaray waxa weeye dadka waxa weeye meelihii dhaqtarradaa baa la bamgareynayaa ilaa dhowr iyo 90-kii waxyaabihii dhulka soomaaliyeed soo maray hogaamiye kooxeedyadii wax aysan samayn baa deegaanka laga sameeyey kan waxaan leenahay ummadda soomaaliya hadday nagu arkaan daraawishti iyo muxuu ahaa siyaabo kale u dagaalamaysa adir waa nagu kalifiyey hanala yaabina dhallinyaradana waxaan leeyahay qolada dhaqankana garaadadeen intay meel istaagaan oran maayaan war waa leena gobonimo dirire gobonimo dirire annaga adir ixlaaminayna nina aan ka baqayn u joojinin waa la gunimo dirirayaa qaniya qaniya kaa fadsaada inaa cabdi bootaane ka yeeli mayno intuu deegaan kale ka soo duulay dadkayaga uu laayay inuu waxaad leeyahay ceelasha lagu sameeyo ceelasha laga waxeeyo laascaao annagaa le annagaa haysana annagaa ku dhalanay waana ku dhibananaa cidna uga tigmiyey bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa mawlid aadan qalan weeye meeshaan joognaa waxa weeye magaalada laascaanood ahay toddobaadkii saddexaad ayaa waxaa ka socda duqayn iyo safmar waxa weeyaan xasuuq shacab ah xasuuqa shacabku waxa weeye waxaa lagu bilaabay dad waxa weeye amni darre ka cabanayay oo amni darradoodii xuquuq dastuuriga ay u lahaayeen inay si nabadgelyaha ugu mudaharaadaan ayaa waxa weeye lagu laayay adigoo ah mawlid aadan qalalan waxaa taliyaha saddexaad ee taliyaha ururka saddexaad ee rugta laascaanood ee guutada 135aad ee taliska guud sidaa darteed ciddaa u shaqaynaya waxay ahayd shacabkan iyo dadkan iyo deegaankan beehe
dadkii iyo deegaanka uu shaqeynayna waa la xasuuqay jaana seed baa ka dhacay guriyahoodii baa la dubiyay naftoodii baa la dilay maalkoodii baa waxa weeye barakacay boqolaal kun oo ardaydii sekretariyada waxa weeye dhameysta sanadkan ayaa waxay ku barakaceen dabada magaalada waxa waa laala meel ay ku sugan yihiin aan lahayn shacabka reer sool waxaan ugu baaqayaa inay naftooda iyo maalkoodaba inay difaacdaan oo ku duldhintaan dadka waxa weeye deegaanadooda la marayo ee dhulbahante dadka la laynaya ee waxa weeye la xasuuqaya ee dhimanaya ee dhaawacmaya waa walaalihii saraakiishii la midka ahayd ee ciidamada qaranka ku jirtay ee dhulbahante ee waxa weeye haddana ciidamadii weli u shaqaynayana waxaan ugu baaqayaa war waxaad ilaashataan ma jirto ninkii lacag ilaashanayow ninkii darajo ilaashanayow war ma jirto waayo sababtu tahay dadkaagii iyo deegaankaagii waa la xasuuqay isaaqna waxaan leeyahay shacabka isaaq waxaan leeyahay anigu ininku waxaad tihiin dad aan walaalanahay dad aan derisnahay dad aan wiil yaabtigii nahay dad aan waxa weeye nahay waxay tahay dhaliyooti nahay dad aanu derisnahay dad waxa weeyaan gobol iyo deegaan iyo dadnimo iyo wax walbo dad yahay bay inaga dhexeeyaan waxaad inoo dhigtaan unbaa horta xeer inoo ah taa intaasaan kaga baxaya muuse iyo nuux taani iyo ninka wasiirka gaashaaniga ciise waxaan leeyahay waadada dhulbahante shanta gees ee soomaaliyeed dhulbahante askari buu ka yahay horta askar iyo xoog baan ku muquuninayaa waxba nagaga qaadi maysa wallaahi baadan waxba nagaga qaadin bilaahi baadan waxba nagaga qaadin utullaahi baadan waxba nagaga qaadin anaa kugu dhaaranaya muuse wixii aad inoo goysaana inoo ballana ciidankaagii inaad qaaddo oo geyso oog waa diiday oo aynu si nabadgelyaha ku kala badnaadno taa waa diiday markaad diiday waxa weeyaan wixii aad inoo xeertay unbaad naga helaysaa taa intaasaan kale qodobka labaad aan ka hadlayaa waxa weeye qodobka labaad ee aan ka hadlayaa waxa weeye dhismada la leeyahay waa soo socdaano nabadgelyaan idinku baaqanaayo wadahadal baanu doonaynaa wadahadalka aanu doonaynaa oogta aad fadhidaan annagu kama rabno laascaanada annagaa leh annagaa haysanna annagaa ku dhalannay waana ku dhibanaynaa cidnana uga tigmayn oogna kuugu iman mayno haddaad oog wax ku soo faa'iideynayso wiilka aad laascaanood u soo dirtay oog ugu yeedh taasaynu ku kala badbaadaynaa intaasaan idinkana leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu barashada qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaam ah siib ahaan waalidka qurbaha ku nool waalid ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin qur-aanka kariimka ee culumta shareecada islaamka adigoo ka baraya dugsiga habka onlineka ku shaqeeya ee madarasatul qur-aan online oo aad dugsi ku furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo isbuuca waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga qur-aanka kariimka iyo barbaarinta sane ubadka culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga qur-aanka kariimka barashada higaada afka carabiga barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka soomaaliga iyo barashada culumta shareecada islaamka sida fiqiga axaadiista tafsiirka iyo culum aad u fara badan dugsigana ay wax ka bartaan arday kala joogta qaaradaha dunida waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena islaamka haddaba waalid ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga madarasatul qur-aan online wixii faahfaahinta intaa dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefannada shaashada idinka muuqda